Okay, marka governor, inkastoo adiga aad ka gaabsatay, waan xasuustaa waqtigii dooda ka socotay assembly, waxaad aniga arrimahan kuma jiro, laakiin waxa tahay qofkii ugu horeeyay governor noqday, soo kale waxa tahay qof reer Wajeera, waxyaabahan dhacaya adigana way ku taabanayaan, waayo dadkii waxa ku leeyahay inay dhibaato ayaan haysata. Marka soo ma habooneen in arrimahan Wajeer siyaasadda laga saaro oo lagu mashquulo in loo adeego dadweynaha, waayo assembly marka ay socoto waxaa lahaa rag baa ka dambeeya oo impeachment gaan ka dambeeya, arrimahan soo ma laga habooneen? Haddii waa qalad, tiin waxay ku imaaday in horaanba dadka ayaga ah aan iska dhacsiinay in ayaga ay noo keenaan governor. Bulshada Wajeer waa in ay aaminto qofka ay governor oo dooranayaan ayaa ugu muhiimsan lixda jago oy dooranayaan. Soad garti maa? Sifaa. Waayo waa madaxweynihii maamulaye adeegii ugu darnaa oo ayaga muhiimka ugu ah. Waxaan kale waddanka kale sameeyeen. Sax. Soad garti maa? Sax. Laakiin biyo, caafimaad, tacliinta ugu hooseyso, ganacsigoodii, trade, xoolo dhaqato waa ay xanaanayntii xoolahaasi, qaar baa beeradan beerahaasi. Sax. Kulli waxay hoos imaadaan? County. Assembly waa muhiim. Waana la rabaa in maaragtay assembly fiican lasoo doorto oo dowladdaasi ay check ku ahdaan. Laakiin maamulka horaan waan sheegay, goob badan ka sheegay, waxaa dumin karo dhuwaqa ugu sarreeyo maamulkaasi. Ton at the top baa lagu yidhahdaa management. Haddii aad keensato CEO kamburiga liqaayo, kamburiga wuu dumaa. Si fiican. Haddii aad keensato nin kamburiga u weyn oo laba digaag jac aan kala dhihi karin, asagoo xumaan ay ka ahayn ayaa hoostiisi oo halba lagala baxaya. Marka wixii waxa weeyaan qof dowlad jac kala dhihi karo, qof dowladdii haddii loola imaado waxaan macquul ahayn maya dhihi karo. Payrollka aan kasoo tagnay anaga waagi oo mishaarad aan kasoo tagnay anagooba shaqaale badan qornay, waa meel shaqaale badan uguma imaanay oo caafimaad kelix u qornay ilaa 600 qof hadday ka badneen. ECD 600-700 qof qornay, wuxuu ahaa 180 iyo dhowr sana minsane, waa la jagarin karaa rekordkeedii, wax 200 ka yar ahayd. Hadda waxaa lii sheegayaa payrollka inuu jooga 350 iyo ka badan, assembligana gooni ay tahay ilaa 780. Waxa weeyaan payrollka keli 400 iyo 30 milyan waxay ku bixi mishaar, 150 waxay ku bixi recurrent expenditure. Cycleka waxaa lasoo sideynaa 800 milyan. Meeqa development usoo hortay? Waxyar usoo hortay. Recurrentkaas si kale fiican daawo ma istaalaha laga helaa hadaaba intaas recurrent la bixinayo? Shaqaalihii ma lagu shaqeynaa? Xafiis ma tagaan? Waa su'aal. Marka meeshan adeer waxaa dumin kara qofkii governor laga dhigay. Laba shay baa ku dumin kara: aamin darra oo boob iyo bareer oo dadku warka ah, iyo qawi la'aan, awood la'aan, ya tabar la'aan. Go'aan ma gaari karo. Sax. Su'aal kartaa? Shaqaalihii jaac ma dhigi karo? Waxa loo baahan yahay qof jaac dhigi kara. Bulshadii ayaga la rabaa in meeshii qabiil ii heblow ii kan kilaha ay fiirinno, yaa meeshii hogaamin karo? Yaa ku haboon? Waayo noloshoodii ay sameyni. Sax. Countigaasi waxaan u sameynay baqaara lagu keydiya daawooyinka loo baahan yahay oo muhiimka ah 6 bilood. Lead time waxa la dhahaa jira, waqtiga aad dalbato kamsa iyo waqtiga ay daawadu ku imaado. Waa dugsiyada baqaara meel ku yaalaan, waa dhaqtar meel ku leeyahay. Wajiya medical stores. Si fiican. Sida kamsa medical stores. Oo hata talaalka lagu keydin jiray, daawooyinka lagu keydin jiray. Waxaan xasuustaa daaqada laga bixinaa daawooyinka oo main hospitalka, desk aan dhigne. Miss, qof aan meeshida dhigne, qofkii la dhahaa daawadan ba taalle ee kac meel kale kasoo gada in aad ii qoro oo toos bug aana lagu keeni jiray. Bugii meesha darshid yaalla.
هذا waxay gaartay heer balkaan la daaro habeenkii leeyahay dadkii maareeyay ha tooshka adeer ayban dhaqan